وفتدي وهجامين يي وزير كوزارة دا رمها جدها تمرير دا سومالي لان محمد كاين أحمد وزير كوزارة دا حنان دا حولا سعيد صلب مامل كقبل كتقدر كدق مدى برو هيا كل أن لغة تجبي أهم بعقاشة صلادين تا وحجرت ككسو كذا قبل كان يتقدر كل أن كان يوقف سومي هوتيل دالو مجال دا برو هيا حرمت قبل كتقدر هيا وحلق جو دا حلي دنها جودا قبل كان يتقدر يا تسومالي لا حنا كم دا هم مسؤولين تي هل كاسك هذا هذا لدودي عقاشة runtii waxay beesh u yihiin nabadgelyada iyo runtii asaaska dhaqanka iyadoo runtii dhowr gobol halkan cuqaashayda isugu timid taasoo daaran cuqaashu sidaynu wada garanayno waxa weeye qarankani iyo ummadani iyo dalkani intii uu soo jirayba waa asadka iyo lafdhabarta jiritaanka ummadda iyo jirridda isku haysa ee ummaddan ilaahay uu ku galaday mudantaas ay yihiin maalinta la isu yimaadana waa maalin weyn oo runtii qarannimo waana waxaynu ku soo caanamaalno adduunka aynu kaga duwannahay ilaahay waxaynu ka baryaynaa in ilaahay qarannimadeenna islaamnimadeenna ilaahay inoo adkeeyo innagu waxay nahay qaran aan adduunka aadamaha aqoonsan laakiin ilaahay baana aqoonsaday innana waynu is aqoonsanay waxaynuna ku xaqiijin karaa waxa weeye waa iskaashi iyo midnimo wadcigan maanta aynu ku jirro waa wadcigii xaggii kaambeynada iyo siyaasaduu bilaabmi jireen shantii sannadood ee doorashada ama mowsimkii doorashada bilaabay hadduu bilaabmayna kolley khilaafaad iyo muran iyo farataataan iyo hadal lama waayo waxna dowbaa loo leeyahay waxna waa dowdar inta dowga loo leeyahay muramada siyaasaddu keenaan ee kaambeynku keeno ee anaa kaa fiican iyo anaa kaa fiican anaa ku habboon iyo anaa ku habboon doorkan anaa meesha tegaya oo tartanka xalaasha ahaa aynu ku talagalay wixiise dheeraad ahee dhib inoo keenaya nabadgelyadeenna iyo iskutashigeenna iyo intaynu soomaali dheernahay wixii noo dhibaya inaynu ka taxadirno oo maadaama odayaashii aad tihiin gobolka iyo aagga iyo cuquushii bini aadamka dee caqligaa hogaamiyo mar haddii caqligeyda kale idinku tilmaamay badbaado hore iyo taariikho hore oo fara badanna lagu soo badbaaday cuqaasha iyo waxgaradka iyo madaxdhaqameedka iyo dhaqankeennii wanaagsanaa imankale waxaynu filaynaa wixii dheeraada ee ka dheeraada tartanka siyaasadda iyo xafiiltanka siyaasadda waxaa la yidhi duqantu haddii la xafiirtamayo la kala tegaya moodaaye ninkii doonayay inuu dalka madax ka noqdaana inuu dhowro oo dal nabad qaba oo dowladdiisu shaqaynayso oo bilayskiisa iyo amnigiisa iyo horumarkiisuba jiraan min hoos ilaa sare inuu dhaxlaa wanaagsan nidaamkan cuqaashu waxa uu la soo jiray ilaa iyo mustacmaradihii ingiriiska berigii muddadii ugu horreysay bulshadaa madaxda ka tihiin markaa waxay u baahan tahay hoggaan hoggaankaasina wuxuu u baahan yahay inuu hoggaan dhaqameed noqdo kaysaska iminka dhaca magaalada iminka joogna burco dalka maanta waxay ka tahay magaalo madaxda labaad waxaynu u baahannahay markaa waayaha iminka jira cuqaasha jirta wasaaraddanan anigu joogaa laga xukumaa aniguna waan doognahay oo way dhibay dadkuna way idin maagaya caaqilkii lixdankii joogay ama kontonkii joogay ama afartankii joogay iyo caaqilka iminka jira maxay ku kala duwan yihiin cuqaashiina iminka joogtaa kii allaaliya ka la xidho caaqil baa daba socda kii wax dilay caaqil baa daba socda ee dembiilaha ahaayee maxaanku idhahdee gacanku dhiglaha waxaynu u baahan nahay inaynu isla aragno oo la isla fahmo bulshadeennu yay u baahan tahay in laga qabto bulshada mashaekh iyo shariifkaynu qabanaynaa xidhxidhayna
مشي بلشده واحد نو كقابنا إن أنت بلشده اللي بعتده كل ده حشرته إن دتك المحام كوردا داعي لقى قبت دتك نبلو ده دواجي محمد كاين أحمد وسير قبل كان أنو تشوفنو ونبات وحن قاش هذا نهاي دحبان ونهاي نبات قليه ده سينا يرتب باش أنكر عسنا يرالي كمان هين وسير دو أنت هذا الكلام ورا الله يجا قاتي لكن كل ده وقده بيرجون تاني وقده واجي ما راح ندخلكوا إن أنا أصحاب تي سياسة تكون ملبن إن أنا قلنا الرعن ويو عقلكم معارض كأي محافظك الله بده بعقل بوياي لكن ده كيبا وقت جي أنا هين وكل إسكت سورة من ميسو وأسكت عكرتاين ما لا بده لقى موضوع مركوا رأوا سير وشود وينا قبلهان يعقلهان برد كشود وينا ما أنت أقاشي والله سوو يا ري صدق هذا قبل أبري أقاشو وحي لهان شرتي شرع بين لهان شرتي وحي لهان شرتي دولة هي شعب وحلقي يا با عادل كسرة هاي أنا حسيس كدولة هي قبل خمس سنين أبدا هم قرطو أبدا يدهم قرطو وحلقي أقاشي من هذا ما أنت يصور رتبادين صدح دين قبل بريته وزير كي داخلي نفرنيه من حكولاي وسيد هذه كرافنيان آد يا آد يا آد وحدي كبر فيه يا حلكي أرهايدين إلى المدتان عبد الأمين عبد الله محمد الفيشن كعالمي ستار برعو هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي او دن $7 او كليا كو درسو فرين كاستو ادرتانا او كو بلاش هدبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيجي سومالي لان